agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaarada caafimaadka dalka jumhuuriyadda somalilan otor abiib aadan nuur ayaa soo gaaday magaalada laascaanood wuxuuna kulan balaaran la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo isagoo kala hadlay inay u yimaadeen magaalada laascaanood sidii ay gurmudka uga qeyb qaadan lahaayeen abaaraha taasoo daaweoyin iyo weliba cuntooyinba ay ugu tala galeen dadka tabaalaysan ee jilicsan ay soo gaadhsiiyeen magaalada laascanood iyo iskudubiridka ay wada wasaaradda caafimaadka ee gobolka sool runtii aanu arko anigu booskii ay ku jireen ama ay lahaayeen inay ka qaataan hawshan abaarta ina kasoo bkulamada kadibna wuxuu bahda caafimaadka ee gobolka sool uu ku wareejiyey shixnada waa iyo weliba cuntooyin ay ugu tala galay wasiirka wasaaradda caafimaadku magaalada laascanod iyo guud ahaanba gobolka sool inuu kaga qeyb qaato dhanka gurmadka abaaraha ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka sool waxaana kala qeyb galay duqa degmada laasxanad madana cismaan saleeban jaamac oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey bahda caafimaadka jumhuuriyadda somaliaad ahaan reer gobol ahaan anagoo timamka shaqeynayeen oo afar tiam wasaaraddu hawlgelisay si toos hawlgelisay oo timaamkaasoo ku kala maqansoon dhibi ka dhib lagasoo dhib kuddago abaaraha iyo wasaaradda caafimadka reer gobol dhib dib laga soo eclaamiyey aanu u kala diray afarta tim ee hadda shaqaynaya hadday hawlihii ku guda jiraan waxaa timka ugu shisheeya xagga bariga wu ka hawl alahadda kashaqmeesh burd wasiirka damaantiin abib dammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaad qabateen hawlweyn siaad ogtiin gobolkan xaalada colaadeed baa ka yar jiray qaybaha koonfurta sidaad ogtae abaar baa ka dhacday dadku gurmud buu ubaahnaa runtii mid da <muchas> mid unto <muchas> mid caafa <muchas> inta baan mid biyood dadaalka <muchas> madaxweynuh <muchas> ma yareen horena halkan <muchas> uuusoo gurmaday haday <muchas> tahay caawimadii rashida caafimaadka dalka jumhuuriyadda somalilan doctor abiib adan nur oo ka waramay ujeedada ay u yimaadeen aaa bish tahay waxaa halkan ku wareejinenaa qalab iyo daawooyin iyo buskidka lagula dagaalamo nafqar darada waliba kiisa xun e xaalada adaga kaasoo marn buskid dawo ka mid a halka waxaa arkesaimka boqol konton kartoon oo buskidki nafqardarada daawooyinkii oo kala duwan antibiyoticsk iyo dhammaan gaarahaana gobolada bariga ee sool iyo sanaag iyo togdheer inaan ku wareejiyo waa barkhad cumar axmed televishnka qaranka somalilan lasanood